والبنتلان ستيل ودولة من سن نظام كفدرال كان مد دولة فدرال أركت كلا دونا شو واجرتها لكن ده ستيل وحن كل شيء جيو بنتلان أنا إنتان مدحونا هاي دور شو الدولة هو ساكت عادي دولة فدرال كوا تاجرتي وهم بنيسي دور شو حكت عادي مدحوينها هي برلمانك دولة فدرال كوا تاجرتي وهم بنييني وأتقني xisbiyo ayaa puntland ka jiro local oo doorashadaas degaanada ay ku dhaceen degaanka doorashada weliba waa marti qaadna maalin dhaweeto markii xisbiyada ururada muxuu ahay siyaasiga ah ee Soomaaliya marti qaaday way noo imaadeen halkan doodii ka qayb galeen doodii suuqii ka qayb galeen doodii muxuu ahay dib wada hadalka iyo arrimaha siyaasadda ka wada hadalkooda ayay ka qayb galeen level badan oo puntland laakiin hadda aan ka wada leenahay jiro laakiin haddii macnaheedu tahay labada madaxweyne joogto mas'uul hadalna maya laakiin wali still labada xafiis waa xilaqaad xiriirkoodu wali waa ila xad waa furaya dhawaan waxaa la soo dhameystiray maamulka waqooyi bari oo maamul cusub sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo deegaanaas isku haysan jiray way ka hor imaadeen bal ka waran maamulkaas cusub oo soo kordhay waqooyi bari maamulka waqooyi bari iyo dhulka ay ku taalaay muddo 30 sano inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas oo markuu in badan ma gaari jirin aid kaalmada ma gaari jirin annaguna mabda'an aaminsanahay oo aan ku adagnahay waxa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay ayagu talada u dhiibanin waa inaanu xukumin siyaas daraaddeed dadka hadday gooni istaageen ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa oy gooni istaageen ay dhaheen annaga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno annaga mabaadideeniyo dhan ayaa intaas qoraysay sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmay karno ma ay jirin waa taageernay inay maamul noqdaan laakiin daad macnaheedu Somaliland kumaanan xumaynayn Puntland kumaanan xumaynayn laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri war annagu inaan isxukun dalku waa federaal inaan amuuraheena shu'uunteena hoose inaan qaadano midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oo ka mid noqonaan rabnaa sabab loo diidi kara ama looga waasa kara ma jirin waan kaalmaynay welina waan kaalmaynaynaa annagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo dal kale iyo dad kale midna aanan ku xumaynayn maadaama maamul cusub uu yahay ka dowlad federaal ahaan maxaa ku taageeraysaan wal inta aan maamulada kale dhan aan ku taageerno kaalmada caalamiga in loo soo janal gareeyo gaarsiino dowladda wixii kale fursad ay hayso inay siiso aan ku taageeraynaa waxaan rajaynaynaa walaalaha kalena inay sidoo kale u taageeraan bishii Ramadaan ee sanadkan waxaad ka badbaaday isku daydil al-shabaab ay qarax dhigeen jidka ama meesha aad maraysay oo halkaas qarax ka dhacay dadna wax ku soo gaareen maxaa dareentay markaas wal markii ugu horeysay ma ahayn oo shabaab inay idilaan isu dayaan waxaan aaminsanahay markii ugu dambeysana ma noqonayso way sii wadi doonaan taarinkii hore madaxweynaha ahay markii la doortay laba habeen anoo dooran oo hotel joogan waliba aan imaanin madaxtooyada ayay hotelka ugu soo weerareen oo inay idilaan ay rabeen kadibna dhowr mar isku dayaan hadda markaan imidaynay weerarka hadda bishii March ee halkan ka dhacay xamar kii shanaad u ahaa muddada hadda aan joogay talada ay isku dayaan inay idilaan nimankaasi aniga ayagu isnaqaanaa dhiigaa naga dhexeeyo meesha igu arkaan waa igu dilayaan anna meesha lagu arkaa lagu dilaan in lagu dilaan hogaamiyahan madax u ahay waa cadow ummadda Soomaaliyeed waa cadow Ilaahay inay xasan sheekh cadowgiisa noqdaan wax la yaab la maraha aniga anoo Soomaaliya in ay nimankaas ku xorowda rabo inaan u dhintana wax iga macna badan ama iga qiimo badan ma jiraan markii aad timid xukunka ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda waxay bilaabeen gulufka dhan al-shabaab deegaano badan oo ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu qabsaday balse sanadkan waxaan arkaynay in al-shabaab ay deegaanadaas qayb ka mid ah dib u qabsanayaan taas maxay ka dhigantaa dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa laba waxyaabood inay u kala saarnaato dagaalka guud ee dalka uu ku jiro iyo goob dagaal waa lagu kala adkaa karaa goob dagaal maalina waa lagu riixaa maalina waxbaad riixaysaa waxa hadda alla tilmaamo dhan waa goobo dagaal oo shabaabku ay ruuxeen laakiin boqol u jabbaarkeed goob dagaal
ayaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya shabaab ay ka saareen haddana kuwaas ay kusoo noqdeen lafsadeeda yaa qaarna dib looga saaray qaarna hadda weli lagu sii daba joogaa waana laga saaraya. laakiin madaxweyne waxaan arkaynaa qaybo ka mid ah sida aadan yabaalo kale meelaha qaar in ciidanku isaga baxayeen xitaa dagaal la'aan. meelaha ciidanka dagaal la'aan uga baxeen ma jirin, meel walba ciidanka dagaalay uga baxeen ama duruufo u saamixi waaye inay meesha ay hayaan ay jirto. ciidanku saraakiisha fieldiga joogta ee goobta dagaalka joogta waxay u madax bannaan yihiin go-aanna inay gaaraan xaaladahooda. marka haddii marka go-aanadii ay gaareen ay u muuqatay in ay dib u gurasho ay sameeyaan dee ayagaa xor ah way sameeyeen, lagumana eedeynayo lagumana muxuu ceebeynayo. kadib markay soo baxday dardarta cusub al-shabaab ay wadaan waxaa soo baxday warar ah in al-shabaab ay la wareegi karaan Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan caasimadda Muqdisho. arrintaas waxaa uga jawaabi ma aaminsan tahay in shabaab ay Soomaaliya qabto? maya propaganday ahayd. 18 sano ay joogaan shabaab, hadday hadda ka hor qabsan waayeen rajo shabaab inuu Soomaaliya qabsaa waa dhimatay, ma noola. rajo shabaab Soomaaliya in laga tirtira ahaa nool, midda socotana waa midaas. cadow badan ay Soomaaliya leedahay, asbaabo badanaa 18 sano shabaab inuu dalka joogo u sabab ahay. kuwii qaar ka mid ah iyo propagandooyinkay ahaayeen in la yidhaha bisha Ramadaan shabaabaa xamar qabsanayo, shabaab wuxuu noqonayaa Taalibaan oo kale. Soomaaliya Afghanistan ma aha, shabaabna Taalibaan ma aha, annaguna madaxdii iyo mas-uuliyiintii Afghanistan joogtay ma ahin. shabaab maalmahiisa inay tirsan yihiin aan anagu qabnaa, waana caddaynaynaa ilaa idinkiisa inay tirsan yihiin haddii alla yidhaha. laakiin shabaabaa dib dalka u qabsanayo, taas waa riyo ay ku riyoodaan kuwa Soomaaliya aan wanaagga la jeclayn. dagaalka Soomaaliya ee ku jirta shabaab kaliya ma aha, Daacish ayaa ka dagaalamaya dhanka Puntland. maxaad ka caawiseen Puntland? dowladda Soomaaliya dabcan dowlad aad iyo aad duruufaheeda ay u adag yihiin waaye, hadday tahay xag dhaqaale iyo xag dhinac walbaba. annagu dhinaceena diyaaraan uga nahay ugana ahayn, laakiin weli wax weyn oo baahi ah oo dowladda Puntland oo dalo kale oo ciidamadeeda ay dagaal ku jiraan inoo soo gudbisa ma jirto. laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo inamidna diyaar u ah inay dagaalka galaan. laakiin dagaalka dee waa sida data aan kuu sheegay, dadka groundiga dagaalka ka socda jooga, the theater of the war, ayaga ayaa mararka qaarkood u madax bannaan go-aanadooda. yaa galaya yaan galayn, yay u yeeranayaan yay u yeeranayn. marka weli annagoo xushmaynayn waa laakiin 100% aan dowladda Puntland ku garab taagannahay dagaalka Daacish ay kula jirto. caalamkana waa u advocate garaynaa oo caalamka shabaab inta nagu kaalmeeyo ayaa xaggana nagu kaalmeeyo in Daacish looga adkaado. marka annagu dagaalkaas Daacish waxaan u aragnaa dagaal khatar ku ah jiritaanka Soomaalida iyo Soomaaliya haysto. wixii aan kari karnana ka hakran mayna haddii alla yidhaah. magaalada Muqdisho hadda usoo noqono, baryahan waxaa yaraaday qaraxyada baabuurta ah. maxaad samayseen? maxaa isbedelay? waxaan jeclaanahay horta baryahan waa yaraadeen, waa la waayey inaad tirahdid. magaalada Muqdisho alxamdulilah aad iyo aad ayay hadda ammaankeeda u fiican yahay, iskamana imaanin. ilaahay idankiisa iyo rabitaankiisa ka sokow dowladda Soomaaliya iyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa sabab u ah